dadaalada kula tacaalaya biyo dhibaato ku haya dadka degan laanta badda cas ee xaafadda hanti wadaag ayaa halkan ka soconaya. Matooro waaweyn oo biyaha ka dhuuqaya xaafadda ayaa saaran halkan, waxaana biyaha ay ku shubayaan matoorada kanaalka Cali Baraabey ee magaalada Jowhar. Odayaasha deegaanka ayaa ka sheekeynaya xaaladda cakiran ee ka jirta halkan. Xaafadda dhibka ka dhacay waa xaafaddan hadda aad aragteen oo badda cas lagu magacaabo. Dadweynihii ku noolee kulligood mas-uuliyiin waa ka dumeen, meel ay galaan lama arka habeenkii, baca intii qashin ku shubaan ay meelaha lasoo dhigdhigaan, mas-uuliyiin waa dumeen. Mas-uuliyiinhaas waxay u baahan yihiin muggo kulle in loo habeeyo, waa u baahan yihiin. Waxaa kale intoo jirta dadka xoog ku nool oo iska ahay, waxay qabtaan lama hayo, biyihii ay dhexda fadhiyaan, ayagii ilmahoodii meel ay aadaan male. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in wax loo qabto, ay u baahan yihiin. kiciyadan meeshan ku jirta dekaal idinka su'aala aakhiro waxaa la wixii ka hadlaabo kii carbeeddii biyo ku baqtiso, dooradii dhimato, waxaasoo dhan mas-uuliyad idinkaa ka ah. Idinkaa mas-uuliyadda aad qaadatiin idinka rabaa. Annagana waxa alla waxaan qaban karno waa qabtooyna, oo hadda meeshaan waxaan taaganahay 9 maalmood isninkisniisa 9 saal aan maan taaganahay meeshaan, oo yacni shaqadaan u taaganahay tabartayn intaas leegta inaan qaqaylino oo aan idiin nimaado xafiisyadeedi ku nimaado. Walo mararka qaarka ay dhacayso annagii baa baahayna soo raacdaysa inaan idin arki weyna ay suurogelaysa mararka qaarkeed. Xataa waxaa iyaguna hawshan markii hore lagu dhiirigeliyey oo nala shaqeeyey Xaaji Axmed Xasan iyo ninka la yiraahdo Nuur Jaako, iyaguna waa mahadsan yihiin leeyahay xildhibaanada qayb ka mida oo maanta ka hor na soo gaarsiiyey, iyaguna waxaa jiraan deeq na soo gaarsiiyaa jiraan. Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ah guddoomiyaha xaafadda hanti wadaag ayaa qudhiisa sharaxaya baahida, waxaana uu dalbanayaa wax ka qabasho. Dhowr mar saana matoora loo saaray, matooradan kiri waaye, waa matooro dad laga soo qaaday, qaarkood laga soo tuugo waay. Haddana unba waxay rabaan daryeelay rabaan. Waxaa ka muhiimsaneed marka xaafaddaanu in loo helo wada ay lahaan jirta meesha, hadday matooro saarin wada ay lahaan jirta ay biyo ka baxaan. Maanta dhibkan waxaa noo keenay biyo baxad, waa taas meesha ka muuqato ee magaaladan soo gasho, waa kuwaas biyo baxad ahay ee meeshan soo galay. Maanta meeshii waaskuinkii oo biyaysan ayaa waxaa yimid roobkii dayrtii oo aad iyo aad u xoogle. Dadkii oo markii horeba la dhibanay xaafaddan hadda waxaa la yiraahdaa saddexaad ayaa la yiraahdaa, biyaha waxay kasoo galeen laamiga xaggiisa, kontrolka xaggiisa ay biyaha kasoo galeen. Biyo fadhiyo oo biyo baxadiya waxaa ku yimiday roobkii. Waaskuing marka ma xamili karaan, waaskuing mar horeba buuxeen, marka waa xamili waayeen. Biyo dhibaatadan waxaa ummadda u keenay biyo baxadi. Maanta labada dhinac kasoo martay waa Jowhar. Waxaan rabnaa marka qof walba ee Ilaahay wax u dhiibay ee muxsina ha ka qayb qaato ummaddan dhibaataysan. Midna waa jeclaa inaan ku daro ganacsatada ugu faa'iidaysanaysa ummaddan jidadka xiran ayaan baaq ugu diraya. Waxaan rabaa ganacsatada kiiladii sokorteed waxay joogtay waxay saareen 2 jibaar, Ilaahay ugu baqaaro, sababtoo ayayna isdhihin dadka meel kale aadaan male. Hanti wadaag waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Jowhar ee sida joogtada ah u martigelisa xareedda, siimowga, fatahaadda iyo roobabka. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.